gurmed ciidamadii ugu badnaa maamulka kaatumo hubka culus iyo gaadii dagaal oo caawa ka ruqaansaday magaalooyin kala duwan iyo gurmadkan xooggan oo kusii jeeday jiidaha oog iyo qorilugud somalilan oo duulaankeeda ku dhawaaqday iyo muuse biixi oo ku dhaartay dagaal kale xoogaa laga helaya qaraxii ka dhacay celasha biyaha iyo halka uu bartilmaameedkuu ahaa al-shabaab oo dhexdooda ku dagaalamaya duleedka magaalada ceelbuur iyo khasaare ka dhashay dagaalkaasi saddex askari oo toogasho lagu fuliyey kadib markii dilil ay kula kaceen askar kale goorta lagu dhawaaqayo go'aanka diincafinta soomaaliya oo la shaaciyey dowladda federaalka oo sheegtay in ku dhowaad laba kun laga dilay dagaalyanada kooxda al-shabaab qodobadaasi kuwu kale ayaad ku daawan doontaa bram juureedkeena daawadiyaal intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasii fadla muuqaalka laagtaabo unaa sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee eh, kugu heliyey baraha bulshada nugu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka si aad mar weli ba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda wararkaa ka imaanayo deegaana ka mida maamulka khaatumo ayaa kusoo waramaya in caawa magaalooyin kala duwan oo ka mida maamulka khaatuumo iyo galabtaba ay ka ruuqaansanayeen gurmad ciidamadii ugu badnaa howbka culus iyo gaadiid dagaal oo qayb ka noqonaya abaabulka ka socda jiidaha hore ee gobollada sool iyo sidoo kale cayn gurmadkan ciidan ayaa noqonaya kii ugu xooganaa waxaana la arkaya ciidamadii ugu badnaa gaadiidkan dagaal iyo sidoo kale hub culus oo markaasi ka soo kala ruqaansanaya deegaano kala duwan oo ka mid ah gobollada cayn iyo sidoo kaleeto gobolka sool waxaana la sheegay in gurmadkan xooggan ay kusii jeedaan jiidaha hore ee kale ah deegaanka oog duleedkiisa oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee sc qaatuma oo heegen culus ku jira iyo sidoo kale ciidamo kale oo u ruqaansaday dhanka de iyo deegaanka qorilugud oo la sheegay in dhadhaqaaqyo culus ay e ciidamada maamulka somalilan bil -e ka bilaabeen duleedka gobolka cayn oo deegaano ka mid a xilliganba ka wadaan dhadhaqaaqyo xooggan wararku waxay sheegayaan in muuse biixi uu saacado kooban u qabtay saraakiisha kala duwan ee ciidamada maamulka somalilan in ay duulaanka ku aaddan magaalada laascaanood ay halkaasi ka bilaabaan waxaana la sheegay in somalilan ay qorshaynayso in dagaal saf ballaaran ay ku qaado gobollada sool iyo sidoo kale cayn waxaana halkaasi saacadihii ugu dambeeyey ay soo gaarsiinaysay maamulka somalilan ciidamo kala duwan oo ka mid ahaa ciidamada maamulka somalilan ciidamadan ayaa qaar yey, ka mid a lagu diyaarinayay duleedka deegaanka qorilugud iyo sidoo kale deegaanka oog oo markaasi ay joogaan ciidamo ka mida maamulka somalilan dhanka c c gurmadkan xooggan ayaa ka dhigan in maamulka kaatumo uu heegankii ugu xoogganaa galay wixii ka dambeeyey ku dhawaaqadii maamulka khaatumona waxa magaalada laascaanood iyo deegaano kale saacadihii ugu dambeeye laga soo daabulayey hubka culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal gawaarida dagaal ee lasoo daabulaya waxaa ka mid ah gaadiid dagaal oo ay dhowaan la soo degeen maamulka qaatumo iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo qeyb ka ahaa gaadiidkii dagaal ee ciidamada maamulka somalilan horay looga qabsaday wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xaalad kacsanaana caawa laga dareemayo deegaanada kale ah duleedka oog iyo sidoo kaleeto dhanka iyo deegaanka qorlugud oo la sheegay in dhadhaqaaqyo xoogan caawa ay halkaasi ka socdaan dadka deegaanka ee halkaasi ayaa qaarkood cabsi ka muujinaya si iyagoo ka cabsi qaba in mar kale lagu dul dagaalamo somalilan ayaa si cad u sheegtay in waxaa keliya ee xilligan maamulka somalilan ka Somali go-anay tahay in duulaan uu ku qaado oo magaalada laas canood uu mar kale gacanta ku dhigay sida ay mas-uuliyiin kala duwan oo maamulka somalilan ka mid ah ay markaasi warbaahinada marinayeen saacadihii ugu dambeeyey dhagga kale tana <imitation> taliska booliiska soomaaliyeed ayaa fafaahayno dheeraada ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxii ismidaaminta ee saaka ka dhacay deegaanka ceelasha biyaha oo dhaca waddada dheer ee xiriirisa magaalooyinka muqdisho iyo sidoo kale afgooye afayeenka booliiska soomaaliya sadiiq aadan doodishe ayaa shaaca ka qaaday in uu jeedka qaraxaasi uu ahaa magaalada muqdisho si loogu dhibaateeyo shacabka soomaaliyeed sadiiq ayaa sidoo kale sheegay in markii ay suurtogeli weysay al-shabaab in ay qaraxaasi soo geliyaan gudaha caasimadda ay ku qarxiyeen saldhig ay ciidamada ammaanka ku leeyihiin halkaasi abaare koo yiy tobankii iyo bar subaxnimo ayeyna kooxda al-shabaab sidii caadad u ahayd gaarigaasi markaasi oo si ay ka buuxeen biro iyo walxaha qarxaba oo ay ka soo rareen deegaano ka mid a gobolka shabeellada hoose waxaa la sheegay in halkaasi ay ku qarxiyeen waxaana la sheegay in gaarigan uu waday qof naftii haliga ah sida markaasi uu xaqiijiyey afhayeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed sidoo kale waxa uu shaaciyey khasaaraha ka dhashay qaraxaasi isagoo tilmaamay inay ku dhinteen keliya lix qof oo labo ka mid a ay yihiin shacab halkay ku dhaawacmeen sagaal kale oo isugu jira askar iyo dad shacaba balse warkan ayaa ka duwan sheegashadii kooxda al-shabaab afayeenka ayaa sidoo kale sheegay in gaarigan oo ahaa kii shanaad ooay kooxda al-shabaab qarax kusoo raraan kaasi oo ciidamada ammaanka ka hortagaan inta uusan soo gelin gudaha caasimadda sida mid lagu qabtay deegaanka darusalaam iyo mid lagu qarxiyey degmada dayni leh mid lagu qarxiyay degmada kaxda iyo degmada warta nabadda iyo kii saaka markaasi ay c i dida diiwaanka ceelasha biyaha oo ahaa kii shanaad dhanka kale goor sii horeysay kooxda al-shabaab ayaa sheegatay weerarkan iyagoo shaaca ka qaaday in qaraxan uu bartilmaameedsaday xero ay deganaayeen ciidamo ka tirsanaa kuwa loo yaqaano boolis iyo militaari ee ka howlgala gudaha caasimadda iyo sidoo kale duleedkeeda al-shabaab ayaa sidoo kale sheegatay inay goobta ku dishay ugu yaraan ilaa iyo afartan iyo ya sagaal askari ayna ku dhaawacday tiro kale oo intaasi ka badan oo isugu jira saraakiil iyo askar kale si kastaba qaraxan ayaa qeyb ka noqonaya falalka amni dare ee haatan ka dhacaya caasimadda iyo hareeraheeda waxaana culays xoogan ae kooxdu soo saaraysaa gudaha caasimadda kadib markii kooxda lagu jebiyey dagaaladii kala duwanah ee ka dhacay gobolada kala duwan ee dalka dhanka kaleetana wararka naga soo gaaraya gobolka galguduud ayaa sheegaya in gelinkii dambe ee jemcihii shalay uu dagaal u dhexeeyey xubno ka wada tirsan kooxda al-shabaab uu ka dhacay inta udhaxaysa deegaanka burujeed de iyo sidoo kale degmada ceelbuur ee gobolka galgaduud dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa qaatay saacado badan waxaana labada garab ee no ka wada tirsanaa kooxda -wa al-shabaab isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqlayeen jogta hubka culus oo ay labada dhinac isku adeegsanayeen kaasi oo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh warbixinta dowladda oo ka hadashay dagaalkan ayaa shaaca ka qaaday inuu u dhexeeyey horjoogayaal ka wada tirsanaa kooxda al-shabaab kuwaasi oo markaasi uu soo kala dhexgalay khilaaf xoogan oo ka dhashay dagaalkii maalmo ka hor al-shabaab ay ku qaadeen deegaanka burujeed sida ay dowladdu sheegtay horjoogihii xukumaya maleeshiyaadka weerarka qaaday oo kasoo jeeda magaalada guriceel oo uu ka dhaga adeegay amaro culus oouu siiyey kadibna lasoo xiray taasi oo keentay in dagaal uu ka dhex qarxo labada garab ugu yaraan saddex sarkaal iyo dagaalyaalno kale ayaa la xaqiijiyay in dagaalkan ay ku dhinteen waxaana weli xaaladu ay tahay mid aada u kaxsan maleeshiyaadka dagaalamaya ayaana weli is-hor fadhiya waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka wadaan halkaasi sida aan kasoo xiganay ilo dadka deegaanka ah ma jira war rasmi oo ka soo baxay dhanka kooxda al-shabaab oo ku aadan dagaalkan lasoo wariyey inuu dhexdooda ka qarxay kaasi oo ka dhacay duleedka magaalada ceelbuur ee gobolka galgaduud ma aha markii ugu horreysay oo ay wada dagaalamaan xubno ka wada tirsan kooxda al-shabaab iyadoo horay sidan oo kale ay ugu dagaalameen qeybo ka mid a gobollada dhexe ee dalka dhanka kaleetana wasiirka maaliyadda soomaaliya biixi iimaan cige oo haatan kusoo laabtay magaalada muqdisho kadib safar uu ku aaday dibadda ayaa war cusub ka soo saaray barnaamijka deencaafinta soomaaliya ee haatan maraya meel dhammaada ugu horreyn wasiirka ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey warbixintii u dambeysay ee laga soo saaray diinacafinta soomaaliya oo ay i m f taa si weyn ugu bogaadisay dowladda soomaaliya wuxuu sheegay in soomaaliya ay buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa sidoo kalena wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in haatan ay sugayaan keliya e in lagu dhawaaqo go'aanka isagoo sheegay inuu soo bixi doono bisha disembar ee sannadka laba kun iyo saddex iyolabaatan waxaan rabnaa in deyn cafiinta ay dhammaato bartamaha bisha diseembar ee soo socotaa muddo beli bara ayaana naga xigta ayuu yidhi wasiir biixi iimaan cige wasiir biixi ayaa hadalkiisa raaciyey dhammaan shuruudihii dhinaceenna waa soo dhammaadeen keliya waxaan sugaynaa go'aanka oo aan filayno inuu soo bixi doono ayuu yidhi dhanka kale waxauu tilmaamay in arintani ay ku timid dadaalka ay dowladda samaysay daqliga gudaha oo ay markaas sii xusay in shan-iyo labaatan boqolkiiba horumar ballaaran laga sameeyey waxaa kale intaasi ku daray in la maareeyey canshuurdhaafka dalka oo markii hore dhibaato weyn ay ka jirtay taasina ay keentay inuu sii hormaro dhaqaalaha dalka ugu dambeyna wuxuu shacabka soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka socda oo ay bixiyaan canshuuraha si ay u helaan adeeg dadweyne oo muhiima dadka soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa kuna bogaadinaya inay door ka qaataan dib u dhiska dhaqaalaha iyo bixinta canshuurta ayuu kusoo gabagabeeyey wasiirka dhagga kaleetana wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk soomaaliya daa-uuda weyst jaamac oo maanta shir jiraa-id qabtay ayaa si guud uga warbixiyey howlgallada sanadka qaatay ee lagu qaaday dagaalyanada kooxda al-shabaab wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in howlgallada khasaare xoog leh iyo jabba lagu gaarsiiyey dagaalyanada kooxda al-shabaab isla markaana looga qabsaday dhul aada u ballaaran wasiirka ayaa xaqiijiyey in hawlgallada qaatay muddada sanadka ah lagu dilay kun iyo toddobo boqol oo konton iyo toddobo ka mid a ay yihiin hogaamiyaal sarsare uo ku jiro dhaxal sugihii kooxda al-shabaab cabdulaahi nudiir waxaa laga yaabaa xitaa in tirada dhimashada aan ku sheegayno kun iyo toddoba boqol ay ka badan karto intaasi oo ay soo ururiyeen laamaha amniga ayuu yidhi wasiirka waxaa kale oo intaasi ku daray in cagta la mariyey ilaa iyo toddobaatan iyo saddex saldhig oo kooxda al-shabaab lahayd halkaasina lagu burburiyey hub iyo saanad ciidan sidauu hadalka u dhigay dhanka kale wasiirka warfaafinta ayaa faahfaahin ka bixiyey dhulka ay la wareegtay dowladda isagoo sheegay in al-shabaab laga saaray qiyaastii ilaa iyo kun kilomitir wasiir daa'uud aweys ayaa sidoo kale sheegay inna boqol iyo labaatan deegaan oay ku jiraan magaalooyin waaweyn laga saaray degaalyannada kooxda al-shabaab kuwaasi oo ku yaala gobollada kala duwan ee dalka gobolka hiiraan shan iyo labaatan deegaan ooay ku jiraan magaalooyin badan gobolka shabeelada dhexakooyi labaatan deegaan oo ay ku jiraan magaalooyin galgaduud labaatan deegaan oo ay ku jiraan magaalooyin mudug labaatan iyo shan deegaan oy ku jiraan magaalooyin shabeelada hoose toban deegaan ooay ku jiraan magaalooyin jubbaland labaatan deegaan ooay ku jiraan magaalooyin waaweyn ayuu yidhi in dagaalyanada kooxda al-shabaab lagala wareegay wasiirka waxaa kale oo hoosta ka xariiqay in guulo waaweyn laga gaaray dagaalka ka dhanka ah dhanka dhaqaalaha kooxda al-shabaab iyo sidoo kale baraha bulshada laguna guulaystay in xayiraad lagu sameeyey akoonno badan oo kooxda al-shabaab ay ku lahayd xagga bangiyada iyo sidoo kaleeto akoonno ay ku lahayd dhanka iyo baraha bulshada soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhana kooxda al-shabaab kaasooo iska kaashanayaan ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka